الحمد لله إلهي عبد مالك إيسو دري الحمد رب العالمين خاير خايا هدو دور انتو بحداش هذا سواء روريو عبد مالك حتى أم الشيك ستة ترتا داش ذا أو أرور ريو شكا ما أنت أنا ذا هي مقال كان أنا ذي صدو بيو وحقو حمد بارسيني هي سما فريه عبد مالك موسى على الدور يو dadkii uu caawin jiray dad kamid ah iyo balan qaadiye uu sameeyay oo hadda xaaskiisii dib ay u fulistay wallahi xaqiiqata muqaal kan hadda gabadhaasi laga soo duubay qof kasto arka ama daawado oo calo nugul ilaa ma kasoo daadanayso hooyo Soomaaliye sagaal caruur haysata agoon ah sagaal caruur oo agoon ah haysato oo hooy iyo hu midna aanan u haynin ka war qabowga dhacayay deelka dushooda ku dhacay maalinkina gaajo u dheer tahay qoraxdana ay ku dhacayso wax aad looga xumaado wey marka maamadan waa la wada soconay waan ogeed xilliga cabdi maalik uu inoo soo gudbinayay sheekadeedii waxaa la wada soconay waa inay meel bannaan iska fadhiday waxba haysan caruurtii mataana sagaalka caruurta ah ay haysatay mataana dayacnaayeen waxyaabahan la ooyey waxaa ka mid ah waxay ka sheekaysay ay tiri ilmahayga qarkood waxaan u diri jiray tiri caagadaha si ay u soo ururiyaan kadibna suuq inta loo geeyo wax looga helo balse maanka ayaa dabka loogu shido cabdi maalik uma sheegin bay tiri waan ka qariyay sheekada ayada waayo calxumada ma haysata marka iyada eebaa sii dheeraanayso waxaan ka rajaynaa walaalkay musabbix madaxweynaha somaalida in ninkaasi ilgaar inuu ku fiiriyo uuna soo daayo inuu soo daayo waayo dadkaa danyarta ah maanta muuqaalka saddex maalin ka hor buuxa laakiin markaan arkay qayrada ka muuqato yaan mataqaana usoo gudbiyey asxaabta iyada anigana igu xiran in ay mataqaana iyaga laftooda inay arkaan muuqaalkaasi ayna ka falceliyaan waxaad arkaysaa xilligii lacagahaasi qaybo ka mida la keenay in cabdi maalik in gurigaas inuu dhagax dhigay ballan qaadayna in gurigaasi la dhammaystirayo alxamdulilah iyada guriga meel fiican marayana dee isagii la xiray laakiin maanta xaaskiisi ay maanta gabadhii ee furihii ku wareejisay iyad iyo weliba shirkadii dhistay guriga dadka soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan aad bay u mahadsanaayeen sida wanaagsan ee walaalahood ay ugu gurmadeen wallaahi soomaali dhibaata haysata ilaahay wuxuu ku dharqabtay oo qura dadka soomaaliyeed inay yihiin dad iyagu iscaawin oo isgarab taagan lowlaa intaasi aysan jiri lahayn walaa dhammaan lahaa qof dhibaataysan markii lasoo sheego la arko dhammaanteen hal far baynu noqonnaa waynu saacidnaa qofka isaga marka iyadana wax badan baa isla markiiba ayaan ka bedelnaa noloshiisa waayo adiga laba shirin iyo saddex shirin ama laba dollar iyo saddex dollar oo waxba aan kaa goonaynin aan kuu dhimaynin yaa qofka isaga u diraysaa tusaalaha ugu dhow ku siinaya waxaa weeye haddaan helno oo keliya kun qof oo min toban dollar qoyska isaga marka iyada u diro intaasoo kun dollar bay noqonaysaa marka iyadana qofkii noloshiisa wax badan bay ka bedelaysaa duruufihii haystayna ilaahay waa ka dulqaadaya dadkaasi masaakiinta ah ilaahay wax uma weynini dadka wax haysto ayaa lagu ibtirayaa lagu imtixaamaya marka waxay ku tusinaysaa marka dadka soomaaliyeed dadaalka iyo wanaagga ay sameynayaan iyo ka mid tahay arrimaha iyaga ah marka loo soo gudbiyo muxuu qof dhibaataysan inay markiiba ay ka falceliyaan qoyskaasi shalay dhibaatada haysata hadda maamada waxay la oynayso arkaysaan waxaa weeye waa farxad iyo murugo isku jirta wey shalay murugay la oynaysay maanta waxay la oynaysaa farxad iyo murugo wada socoto farxadda waxaa weeye inay maanta u heshay caruurteedii quud ay cunaan iyo meel ay ku hoydaan inay u heshay waxay ka murugsan tahay ninkii shalay garab istaagay dadkaasi soomaaliyeed u gudbiyey inuu maanta xiran yahay waa xabsi inuu ku jiro oo maanta isaga gargaar uu u baahan yahay adduunka sidiisa waxaa weeye waa wareeganayaa oo maalinba mataqaana nin iyo mataqaana qabsanaysa shalay iyadaa dhibaataysneed oo dhibaato haysatay oo loo gargaaray
ما أنت عبد الملك بقى ما تغنيني كشر وبرجال يا دوا تيسن وما أنت إنه وبها إنه أدعي إنه إن إلهي كسر داعي كلي والله وحق ما ين مقال كده سجى مدحين مصبيح مجارب هدي وجاري لها تمير محنا أولي هاي وان هو إن واحد بدن إسكب داري لها إن عبد الملكنا وحفصي كسر دال هاي وسكوها مهين وايو هو كب الدلي بلشدن بوح بدن كبدن سجال عرورة هو يهيست أجون وهين الواحد دون تمريان ميري كهويدان كورا قفك انت استاغي قفك انت استاغي وحويدي ومدى الصوماليات كدم إله كبرقان انت اسكرير ماه ملايين كلاك أو سلاس وكلاك يا تشري إيقا لفتور مركا ninkaasi ninka xabsi lagu sidaa xayn lahaa ma ahane waa ninki taalla loo dhisi lahaa waa ninki taalla loo dhisi lahaa weeye ee hooyadaasi waxay ka sheekaysay markii muqaalkeeda aad si daawato duruufti iyo dhibaatadii haysatay ma taqaan ka sheekaysay waxay tiri iyadoo maalin ciida ay tahay ciida ee la maalin ka dhiman tahay arurtir waxa ku ciidsiye aanan helin waxay cunaan iska badaa geed hoostii fadhiyo habeenki dhaxanta nagu dhacdo maalkina cad cayda ay noo dheertahay waxaa siyana aan la ahay unbaa ilaahay wuxuu ii soo diray cabdimaalik halkaasi baan arkay markaasaan u sheegay oo iu hooyoy uu dantan baa haysato sagaal caruurana waan haystaa ciidna iska badaa warkeed waxay cunaan bay la-yihiin meyna ku hoydaanna ma jirto markaasuu igu yiri maxaa kuu daranoon kuu qabtaa hadda aniga aan kuu samayn karo bulshada soomaaliyeedna kuu weydiin karo muxuu yahay hooy baan u baahanahay hooy meel aan ku hooyda carurta ku hooyiyo yaan u baahanahay kadibna kii muqaalka soo bandhigay dadkii soomaaliyeed la wadaagay dee suurto gashay in markiiba lacagihii intay la ururiyo cabdimaalinka dhagax dhigo hawshiina halkaasi ay ka bilaabatay halkaasi ka bilaabatay marka waa wallaahi wax lagu farxo wey dadka soomaaliyeed sida ay uga falceliyeen wanaagsane quruxda badan wax aada u wanaagsan wey waayo maanta sagaalkaas caruurta waxay ku nool yihiin farxad iyo reenreen bay matqaana ku joogaan hooyadana murugadii iyo rafaadkii farada badnaa haystayba ka dhacay marka walaalayaal meel walbo oon joogno aan u soo wada duceyna si wada jir ah in walaalkeena cabdimaalik muuse caldoon in ilaahay soo daayo isaga oo nabad qaba oo saliim ahna inuu dib usoo noqdo waayo barnaamijkii kaalmee kuwan lama joojinna weli wuu socdaa laakiin waxa ka maqan waxaa weeye waa ninkii as-aasay ee arrintan iyada ee madaxda ka ahaa isagana insha allah inuu soo guryo noqdo asagoo nabadgeli ah yaan rajaynayna dadka soomaaliyeed meel kasoo joogtaan ummaddeenna aynu caawinno aynu garab istaagno saan mar kasta isku garab istaagayno aynu isu garab istaagna taasibuu ilaahay noogu naxariisanayaa xoolaha aan haysanno ilaahay noogu baraarinayaa oo noogu badinayaa laakiin markii aan ka gaabinno arrimaha iyaga waa markana loo yaabo ee adduunkan mataqanay uusoo afjarmayo mar walbo aynu wanaagga iyo aan ku dadaalna mataqanay wax siinta iyo wax bixinta dadka dhibaatada haysato daawadayaal waad mahadsantiin sida wanaagsan eed muuqaalkan oo la socoteen waxaan rajaynayaa inaad muuqaalkan sii sheergarayn doontaan meel dheerna aad gaarsiin doontaan waad mahadsantiin.